jaamacadda Harvard waxay leedahay kulamo 3 bilood ay dadka ay u malaynayaan inay wax ku soo kordhin karaan adduunka shaqadooda ay uga yeedhaan adduunyada. Marka aniga kaasa laygu casuumiyey, wuxuuna ka warramayay waxyaalaha Soomaaliya la taaluqa iyo sida ay Soomaaliya anay Soomaaliyada hore u ahayn dhibaatadii ugu soo bogsanayso. Dad aad u aqoon badan baa meesha jooga, dad adduunku dhegaysto ayaa jooga, qoraalkooda la akhristo baa jooga, dadka adduunka ugu tacliin badan baa jaamacadda ugu sareysa adduunyada weeye. Marka waxaan damacsanaa aan doonayna inaan anugu dhinaca ay ka dhaadhiciyo waxyaalaha wanaagsan faraha badan leh dadka Soomaaliyeed ay ku tallaabsadeen iyo sida dowladda ay uga go'an tahay inay ka soo baxaan meelihii dhibaatada ahaa oo ay adduunyada usoo baxaan oo ay noqdaan wadan adduunyada ka mid ah oo sidii u tirsanaan jira u tirsan dhaqaalaha iyo halkaan marayno fikradaha halkaan aan ka dhiibtay waxaanay kari daraan wax badan. Waxaan doonayay markay arrimaheena fahmaan inay noo hadlaan, Soomaalida u hadlaan oo ay waraaqo ka qoraan oo ay yimaadaan oo ay ogaadaan waxyaalaha faraha badan leh dadka Soomaaliyeed samaynayaan maanta. Saasaan horey waxaa loo sheegi jiray in Soomaaliya uusan ka jirin nidaam maaliyadeed oo xooggan oo shaqeynaya. Marka ma wax intaasi aan ahayn oo dadku aysan ogeyn ayaad u sheegtay? Waxaan u sheegay waxyaalaha la oran jiray waxbadna jiraan, anagu waxaan ognahay imikeenay wax jiraan. Sidaa daraaddeed baan u nimi wax jiraanan u sheegnay, habka maaliyadda loo maamulaan u sheegnay, qofka dhaqaaluhu usoo kabanayaan u sheegnay, habka dhaqaalaha iyaga dakhliga usoo kacayaan u sheegnay, habka baananka adduunka aan ula shaqaynayno World Bank iyo IMF iyo Islamic Bank iyo African Development Bank ayaan u sheegnay, habka geedi socodka dhaafida deynta iyo halkaan marinaan u sheegnay, waxyaalihii aan ku heshiinay IMFka iyo inaan kasoo wada baxnay intiiba baan u sheegay. Marka dad ogaayadidaan ogeyniba way jiraan, laakiin waxa weeye haddaa haddii lagu sheegana waa la sheelaan, haddaan lagu sheegina waa laysa sheegaa. Marka waxaan damacnay wax aan sheegna ayaan haynay, sidaa daraad ayaan meesha u nimay. Intii ogeydna way nagu raacday, intii kalena aad bay maqsuud uga noqon. Khudbadda aad ka jeedisay jaamacadda ugu weyn caalamka maxaa ahmiyad ah oo ay u leedahay Soomaaliya ama ay soo kordhinaysaa? Ahmiyadda ay leedahay waxa weeye inay adduunyada dadka ugu cilmiga badan leh foolka fool aan la hadalno, inaan dood cilmiyeed la galo, inaan dhaqaalaheena ka warrami karo si ay qoladaasi ay u fahmi karaan, inaan ka dhaadhicin karo waxyaalaha noo qabsoomay oo aan ahayn wax afka u laga sheegayo wax dhab ah, in cashuuraha sidii loo mideynayo habka loo socdo looga warramo, in dalku siduu isugu xirmayo looga warramo. Intaa kadibna waxaan doonaynaa inay yimaadaan marka wax war wanaagsan oo aan hayno waa inaan dadka la wadaagna weeye. Sacaadatul wasiir, waxaad ka dhawaajisay Bangiga Adduunka, marka ma wax cad oo idinku aamini karaan ayaad wadaa oo aad horgeynaysaa? Waxa weeye lacaga fara badan badan baa laynagu leeyahay, lacagaha fara badan ee laynagu leeyahay ee dee sanadihii Soomaaliya jirtay la qaadan jiray ayaa horta ay tahay in sidii laynooga dayn lahaa faligooda la qabto iskama bixin karayno. Marka sidii laynooga dayn lahaa inagoo marayna jid loo sameeyo laysa wada yaqaano adduunyada dhaqaale hooseeyo dhan lagaga daayo. Marka jidkiiba aan la saxeexanay qolada IMFka layda aan la saxeexanina waxay leeyihiin tallaabooyin la qaadayna iyo waxyaalo shuruud ah oo ay tahay inaad ka soo baxdo. Shuruudihii baan ku jiray sanadkii u dambeeyey 2 sanad ee u dambeeyey baan isla qaadaa dhigaynaa halkaan marayno. Tallaabo kalena waan la saxeexan doonaa. Marka waxaan doonayna jidka inaan isla garanaba ayaa meesha ku jirta. Jidka intaan isla garanaynana iyadoo ku xiran waxyaalaha aan soo samaynay in dhaqaalaha laynoo furo oo dhaqaalaha Soomaalida loo furo oo waxyaalaha soft windowska la yidhaahdo laynoo furo lacag la soo geliya waddanka oo dhisiinka la bilaabo ma sugi karo ilaa inta laynaga dhaaf. Marka labada arrimood baa meesha ku jira oo aan dadaalkooda ku jiraa dad fara badan oo dowladda adduunka ka mid ah oo arrintaasi ixtiraafsananigu jiraan oo nala garawsan oo nala arkay inaan seriouska nahay arrintayada. Marka waxaan filaynaa inay wax wanaagsan ka soo baxaan.